اهلا بكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته عند ودي اريد الكيم من مال والبوا دكتور كوسو دواده وركا افريكا كيبل تي في ودي كغي مانا يا حروف التلفزيون وكل ايام مجله الجوار عاصمه دور الجوارات كبير شبيرلي انتوا وركا سخون اي وحا يدي ورمي دونا هدي ربي الله كان نقض اريد شاشا ودبدا كو مغلي دونتان وركا اننا وحا قيب كان نقض دونا هدي ربي الله كان نقض shirki looga arrisanayay arimaha Soomaaliya ee ka socday London oo maanta si toos ah uga furmay magaalada London ee xariga dalka Britain kulankii ugu horeeyay oo ay golaha wasiirada dowlad goboleed ee Shabeelle ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed ee Shabeelle oo maanta shir gudoominayay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleed ee Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guurlaade بيلها لحظة شيلة أو بقر أو على مسارتي إن أو ليليه أو جامين تدقن كبيلها لحظة شيلة مدعوينا جمهورية الفدرال الصومالية محمد عبد الله فرماج أو كباقي قرب جوك الصومالية إن يدل كفوس ولا تان مالكش إن كسب ميستان فيصل علي ورابي مشرح مدعوينا نما الصومالي الآن أو كل لقاتي qaar ka mid ah dalinyarada aqoonyahanada ee Soomaaliland dibadbax looga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laguna dalbanayo in madaxweynaha Soomaaliland uu diyaarada u soo diro dadka ka soo jeeda Soomaaliland ee ku sugan Muqdisho oo ka dhacay isla Muqdisho hay'adda DP World oo shaqadii dekedda berbera si toos ah u bilowday isla markaasina howlaheedii ay u kala soconayaan agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo kulan la yeeshay wasiirka laanta socdaalka ee dalka Britain qodobadaasi wixii ku soo kordhay ayaad ku daawan doontaan u diyaar garowga warka Afrika Cable TV oo dhammaystiran mar kale aniga oo shaasha ayaa idin warrami doona inshaa allah.